in kastoo raga iyo dumarka abuuristoodi ay kala duwan tahay hadana qof waliba waxa uu ku fiican yahay shaqo gaar ah ee uu ka soo bixi karo dumarka oo kale xagga maamulka iyo hoggaanka dalka arrimaha guud waa shaqo aysan ku wanaagsanayn waxa uu nabiga nabadgelin xiiskonkiisa ahaatee uu dhahay qoomkii taladoodii u dhiibta dumar waa qoom aanan marnaba aan liibaanin xadiiskanina waxaa laga faa'iidayaa farqiga weyn iyo kala duwanaanta u dhaxaysa sida uu qof walbu ugu fiican yahay shaqadiisii arrinta uu xadiiskani uu ka hadlayana waa arrin si guud ahaaneed bulshada waddan iyo taladiisii quseysa micnaha xadiiskuna ma aha dhowr gabdhood ama boqolaal gabdhood oo wax bartay oo sistamka maamulkoodiina iyaga oo kumanaan rag ah ay ka shaqeeyaan tala iyo fakan isdhaafsina ay ku jiraan maamulka dumarka natiijada ka soo baxda xadiiskani waxa uu qofka uu arki karaa haddii adduunka oo dhan dumar ay maamuli lahaayeen kolkaasi xaqnimada iyo ishaarada weyn ee xadiiska nebiga uu tilmaamay ayay dadku si toos ahay u arki lahaayeen muuqaalkani waxa aynu ku soo qaadan doonaa qiyaas ku dhisan haddii adduunka oo dhan dumar ay maamuli lahaayeen sida dumarka siyaasadoodii iyo maamulkoodii uu noqon lahaa haddii adduunka oo dhan dumar ay maamuli lahaayeen siyaasadaha iyo go'aanada dowladuhu waxa ay noqon lahaayeen kuwa in badan si aad ah diiradda loo saaro baahiyaha bani aadamka si gaar ah weliba caqabadaha dumarka ay kala kulmaan nolosha caafimaadka habeenka waxbarashada shaqada sinaanta jinsiga mawduucyada maanta dumarka feministiga ay ku doodaan in badan ayaa la bilaabi lahaa in si xoog ah loo dhaqangeliyo madaxda dumarka ee adduunkuna waxa ay ka shaqayn lahaayeen gebi ahaanba in la joojiyo in dumarka gacan iskaba dhaafay in xitaa indhaha in lala racraaco dhanka waxbarashaduna habeenku waxa ay gabdhaha yaryanka ay ku dhiirogelin lahaayeen in iskuulo ay tagaan waxaa la xadeyn lahaa gabdhaha xilliga ay uur ay qaadi lahaayeen iyo xilliga aysan ku habooneen in uur ay qaadaan xitaa shahaado ama laysan sida baabuurkaba loogu qaato laysan u gaara ayaa dhanka iyo uurkuna laysan loogu qaadan lahaa iyada oo sabab loogaga dhiganayo xakamaynta uurka iyo korsiimada caruur yaryanka dhanka waxbarashada iyo shaqada ayay dumarka si aada xoog ay u saari lahaayeen si kooban haddii adduunka oo dhan dumar ay maamuli lahaayeen isbedeladani soo socda ayaa dhici lahaa kow hogaamiyaal dumar ah oo aad u badan ayaa meel walba lagu arki lahaa agaasimayaasha guud ee shirkadaha meel waliba dumar c e o ah ayay indhuhu ay qaban lahaayeen ragu xagga shaqada marka dumarka loo fiiriyo aad ay uga hoos dhici lahaayeen ama waxa ay ragga ay ka shaqayn lahaayeen oo keliya maamulka dumarka inta uu jiro shaqooyinka adag ee awood jireed u baahan sharciyo ku dhisan sidii looga faa'iidaysan lahaa awoodda muuqa ragga ayay dumarku xoogga ay saari lahaayeen ama ugu yaraan xuquuq isku mida boqolkiiba boqol ayay ku dhawaaqi lahaayeen balse uma badna caqabad cusub oo xagga jinsiyadda ayaa bilaaban lahayd waxaa hoos u dhici lahaa ka qaybgalka ragga ee siyaasadda iyo go'aanka qaadashada arrimaha guud ee waddanka tanina waxa ay keeni kartaa in dumarka awoodda kursiga in aysan nimanka diiradda ku saarin ragga dhibaatooyinkoodii tusaale halkii laga soo saar lahaa siyaasado diiradda lagu saarayo arrimaha caafimaadka ragga dhaqaale badan booskii arrimahani lagu bixin lahaa caafimaadka ragga iyo brojektiyo quseeya dumarku waxa ay dhaqaalaha iyo brobleemyo oo dhan ahmiyad ay ka siin lahaayeen mawduucyada daryeelka caruurta kontaroolista uurka iyo caafimaadka dumarka booskii looga baahnaa in la soo saaro siyaasad sidii wax looga qaban lahaa heerka shaqala'aanta ragga ee xilliga imaan doonta iyo waxyaabo lamida dumarku waxa ay xoogga ay saari lahaayeen arrimaha dumarka ay aadka u xiiseeyaan iyo waxyaabaha dumarka manfacadoodii iyo quruxdoodii ka tarjumaya raggu waxa ay bulshada dhexdoodii ay ku leeyihiin door iyo mas-uuliyado gaar ah doorkani ay raggu bulshada ay ku leeyihiin maamulka guud ee dumarka haddii loo imaado waxa uu abuuri lahaa dhibaatooyin aad u weyn
tusaale xirfada iyo waaya aragnimada dumarka oo xadidan darteedii doonka shaqada askarnimada ee ragu ay qabtaan dumarka qibrad la'aan darteedii hoos u dhac iyo qaladaad weyn ayaa ka dhici lahaa iyo amni xumo ayaa bulshada oo dhan ka dhex bilaaban lahayd si kooban dhibaatooyin jinsiyadda la xiriira iyo isfaham waa ayaa ka dhex bilaaban lahaa dumarka dhexdoodii marka laga soo tago maamulka raga siyaasadda maamulka dumarka waxa ay ku wajahnaan lahayd si joogto ah dumarka sida aan soo sheegnay maaraynta haweenka iyo noloshoodii oo si gaar ah loola socdo xanaanaynta caruurta ayaa ahmiyad weyn la siin lahaa sharciyo quseeya waxbarashada caruurta iyo caafimaadkoodii maadaama in badan la saari lahaa waddan ay haweenku ay hogaaminayaan waxa uu miisaaniyadda waddanka oo dhan qayb aad u badan uu u qoondeyn lahaa daryeelka caruurta iyo waxbarashadoodii iyo dumarka booskii loo baahnaa in dhaqaalaha dalka iyo miisaaniyaddiisiiba in ay isku jaango'naato nusqaan aad u badan ayaa ku imaan lahayd siyaasaddani dumarka ay ahmiyadda weyn ay ku siinayaan daryeelka caruurta taas oo ugu dambeynna natiijadeedii ay noqon lahayd in bulshada oo dhan saameyn ay ku yeelato dhinaca kale dhisidda iyo alifidda siyaasad u janjeerta haweenka iyo kordhinta darajadoodii waxaa dalka siyaasaddani darteedii soo wajihi lahaa caqabado badan oo dhanka iyo dhaqaalaha ah xagga wax soo saarka dalka hoos u dhac weyn in uu ku imaado ayaa sabab u noqon lahayd khilaaf iyo dagaal ayaa dumarka mas-uuliyiinta dhexdoodii ka dhex bilaaban lahaa sida ragga oo kale dumarkuna aragtiyo iyo fikrado siyaasi u gaar ah ayay leeyihiin balse marka ay dumarka kursi iyo siyaasad ay noqoto haddana adduunka oo dhan xaalad dumar oo keliya ay maamulayaan iskaba dhaafee wax kale maamulka dumarka waddamada oo dhan ayay halis ay gelin lahaayeen sida ay dumarka siyaasiyiin ajnabi ah ay ula heshiinayaan saaxiibtinimona ay ula saxiixanayaan khilaafka dumarka dhexdoodii soo kala dhex gala dal oo dhan waxa ku soo socda mustaqbalkiisii iyada oo aanan laga fakarin saaxiibtinimo ahaan ayaa wax walba loo saxiixan lahaa isdhexgalkoodiina aad ayuu u badan lahaa booskii loo baahnaa dhibaatooyinka dalka si caqligal ah iyo siyaasad aad u horumarsan iyo habfakar in lagu xaliyo dumarka waxa ay u badan tahay in dareenkoodii iyo waddan hebel heblaayo saaxiibteedii oo madax ka ah in sidaa ay wax walba isku dhaafsadaan dumarka qaar darajadii ay rabeen haddii siyaasadda ay ka heli kari waayeen taasina suurtagal ma aha in dumar weliba darajada ay rabaan in siyaasadda ay ka helaan si dareen ah inay u fakaraan ayay dumarka u badan tahay booskii manfacada waddanka waxa ay ka fakarin lahaayeen manfacada gabadhaasi iyo kursiga ay heli weysay koox koox ayay dumarka inta ay u kala baxaan iyaga dhexdoodii ayaa wax walba ay qarabi lahaayeen wax soo saarka beeraha ceelasha wax soo saarka macdanta fikrado hal abuur leh iyo warshado waxa oo dhan waa layska wada dhaafi lahaa maamulka dumarka keliya wixii suuq yaala ama inta aysan maamulka qabanin hadba bulshada sida ay u noolaayeen iyaga oo waxba aanan ku soo darin wax la taaban karo inta oo keliya ayay isku celcelin lahaayeen haddii dumarka qaarkood kuwa wax soo bartay ay keenaan siyaasad hal abuur leh dumarka xildhibaanada qaarkood ayaa qodobyada dhankoodii laga celin lahaa nidaamka codaynta baarlamaanadu waxa ay noqon lahaayeen sida mid saaxiibtinimo ku dhisan saddex ixtimaal midkood ayaa soo bixi lahayd in baarlamaanka sharci oo dhan in ay adkaato in lambaqsiiyo codad isku wada mid ah ayay dhexdoodii isku qufuli lahaayeen mid marka ay dhahdo haa kuwa kale ayaa waxa ay dhihi lahaayeen maya sidaana sharci aanan baarlamaankaba ka soo gudbin ayaa la arki lahaa si kooban dalka oo dhan waxa uu noqon lahaa hoggaankani dumarka darteedii mid aanu waxba ka socon karin madaxweynaha jira ee gabadh ahna madaxweynayaal kale oo badan oo aanan u magacaawnayn ayaa xilligaa soo bixi lahaa sida maafiyada oo kale sistem cajiiba oo midba midka kale uu ku baabi'inayo ama dumarka qaarkood iyaga oo jagaba aanan u magacaawnayn baarlamaanka kala bar oo dhan in ay gabadh ka amar qaataan mid aanan magacaawnayn ayaa xilligaa la arki lahaa
دانك إيه دونيدان ها ديلا فيريو دقالة الدون كوردن أيها حلمك سو أفجار ميلها حتى دراسة دوان لسميي حوانكو وحا أي دقال كأي كجعليهين إن أرمها قلافات كأي كحاليان وذا هذل إيه ديبوهجيسين حالكي جعنك هذل إيه دقال أي سمين لهايين أسكري دنبه أو دقال كتلمان لها ما ملك دومرك إنت أو جرؤات أي أو أتكان لهايد balse dagaal psychology oo ka daran kan hubka ayaa adduunka dhan ka bilaaban laha waxa la arki laha rag isku dilayo siyaasada dumarka wadankoodi ay soo saareen dumarka ma jecelo qorni iyo dagaal iyo bambo balse dagaal nafsiyadeed ayaa adduunka dhan ay ku faafin lahaayeen qof waliba qalbiga ayuu ka cabsanaan laha ugu dambeyn siyaasadani inqilaab kaga ayay ku dhamaan lahayd iyo dumarkii adduunka qasay oo maxkamada caalamiga ah ragu ay bilaabeen inay ku soo xiraan in dagaal oo dhan uu dhamaadana waa arrin qof walba uu jecel yahay laakiin dagaalka dhamaaday waa kan qoyga oo kaliya dagaalka bilaaban raba ee dumarka ay sabab u yihiin natiijadiisina waa in gacmaha la isku tago waa kan qoyga natiijo u noqon doona waxa kala duwan sababta iyo natiijada dumarka sababta dagaalka qoriga lagu baabi'in lahaa oo kaliya ay ka shaqeynayaan laakiin isla sidoo kale sabab kale oo keeni doonta in la isku dilo ay dhinac kale ka abuurayaan balse marka dagaalka qoriga iyo kan nafsiga la dhahana kan qoriga ayaa ka wanaagsan ugu yaraan marka ay xabad ay socoto ama dagaal uu qanxo qofka meel nabad leh ayuu ku noolaan karaa ama gabaad ayuu dhulka hoostiisa xitaa uu ka dhigan karaa laakiin dagaalka farxad dadka oo dhan ka qaada ee si joogto ah dadka oo dhan ka dhiga kuwo wada cabuursan ayaa adduunka oo dhan ku faafi lahaa sidoo kale maamulka dumarka isbeddel bulsho oo aad u weyn ayaa adduunka oo dhan ka dhici lahaa nolosha maanta adduunka ka joogto iyo sida ay dadku la qabsadeen wax badan ayaa iska bedeli lahaa maamulka dumarka si degdeg ah qof waliba booskiisii ayuu ka dareemi lahaa in dumar adduunka ay ka taliyaan yacni meel waliba jid walba waxaa laga dareemi lahaa maamul dumar ah in adduunka uu ka jiro xitaa kursiimada jiilka mustaqbalka oo dhan ayaa isbedeli lahayd xagga siyaasada dumarka aawadeedii waxyaabaha ugu qurxoon ee maamulka dumarka laga dhaxli lahaa waa nadaafada deegaanka arrimaha la xiriira fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka ahmiyad weyn ayay siin lahaayeen meel waliba in geed lagu beero oo cagaar ay noqoto ayay dumarka xoogga ay saar lahaayeen waxaa la arkay dumarka nadaafada deegaanka iyo tan gurigu in aad ay u daneeyaan qiyaastani kooban waxaa laga fahmi karaa micnaha dumarku haddii iyaga oo keliya talada adduunka oo dhan loo dhiibo ragga oo dhanna laga saaro ama talada waddan oo keliya waddankaasi halis weyn ayuu geli karaa sidaasi darteeda bulshada waddankaasi marnaba suurtagal ma aha in sare ay u kacaan ilaa siyaasadoodii dumarka in ay ka wanaajiyaan ama in kuraasta sarsare ee arrimaha waaweyn ee dalka oo dhan quseeya laga qaato in dumarka aanan loo dhiibin arrintanina waa arrin tajribo iyo aqoon ku sugan loomana daliishan karo dhowr dumar ah oo waddan madax ka noqday balse wasiirka maaliyadda taliyaha amniga ciidamada sirdoonka wax walba iyada oo rag ay yihiin sida normaalka ah xaaladani oo kale waddamada ay ka jirto dumarku waa un sida magacuyeel oo kale caawiyayaashoodii oo dhan ayaa rag u wada badan xitaa gabadha madaxda ah xafiiskeedii dhinac waxaa la taliya ka ah rag sidaasi darteeda meel ay xogta oo dhan rag ay keenaan iyagana ay soo ururiyaan waxa macluumaada suuqa ka jiro in dumarka ay iska saxiixaan ama fikrad kooban un ay ku dansadaan sidaana bulshada ay ugu qudbeeyaan looma daliishan karo ama waa miisaan aanan cadaalad ku dhisnayn in hoggaanka dumar ay leedahay haddii adduunka oo dhan rag oo dhan siyaasadda laga wada saaro xafiis walba dumar la fadhiisiyo isbeddelka imaan karaa cid walbo ayaa xitaa suuraysan karta xilligaana waa xilliga wax walba ay isbedeli lahaayeen xadiiska nebiga nabadgelin xisbarkiisa ahaatee waxa uu ishaarayaa arrintani xitaa haddii darajooyinka ugu sareeya dalka kuraasta haddii dumar lagu fadhiisiyo sidoo kalena ragga kuraasta yaryarka ah ee aanan waxba
go'aano weyn aanan laga soo saarin hadii loo dhiibo isla natiijo noocani oo kale ayaa suurtagal ah in la arko balse qiyaas noocani oo kale adduunka maadaama aysan ka jirin sababta aysan uga jirinna waa kala duwanaanta ragga iyo dumarka u dhaxaysa sida uu alle qof walba u abuuray qof waliba meel u gaar ah ayuu ku fiican yahay